ووب. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوفي ثم ما علفاني، ألفي ألوفي ثم ما علفاني. وديك رعصب وديك صفور لأدوان ديكرا الله أدوان قوني هذا صنو قوني ديكي استبال ديكري قان. المصطفى نبيكم تحدون بالغفران، وكرروا بالذكر وسلموا فالذكر المصطفى نبيكم تحدون بالغفران، وكرروا بالذكر وسلموا فالذكر يسأل للعدل. شيخ عبد الباسط اوليو وكما عدل اوليو ابوان وين دقري قسمي ايا هستن ابو شرفين على قاضو ساقنا عود كيسا دقيستن kaano waa ka hada dhigrigu ana su'aalihiina iyo wixii su'aalaha wad soo gudbin kartaan aad baan idin wada salaamayaa dhamaantiin asxaabteyda qaaliga ah inta fankeyga jecel iyo inta aan jecelaynba dhamaantiin inta halkan ku jirta aad baan idin wada salaamayaa kulli still ma aqaan somehow istaakayaa tihiin ma arko masajidiina badankooda laakiin waxaan idinka codsanayaa in aad dulqaadataan qofkii aan arki waayo masajkiisa ha iska dulqaato aad baan kulligiin idin wada salaamayaa
ana waxaan halkan uga jeeda asxaab badan oo aan isna qaanay asxaab badan oo aan garaneynin shakala bum bum kulligeen admaan idin wada salaamay dhammaantiin shakala bum bum soo daay su'aalihiin waxaa qaaday wiil axmed islaan maxamed kii jare adeerabna ku salaamay dhammaantiin kulliin aad baan idinu salaamayaa kabraay saaxiibkii qaaliya oo ku salaamay maryan walaashay oo ku salaamay boqolkiiba boqol ramadaan kariim kulligiin cabdikariin saaxiibkii qaaliya aad baan ku salaamayaa dhifiq ninka la yiraahdo ma ila socdo because ma joogo magaaladeedii waxaan joogaa state kale laakiin hadduu allaha awoodda la yiraahdo waxaan life soo noqon doonaa aniga iyo isaga iyo furuuq iyo asxaab kaloo aada u fara badanba wada jir waxaan life idiin soo noqon doonaa insha allah hadduu allaha awoodda la yiraahdo habeenka axadda ah oo aan jeclahay in aan maxaan ku irahday taraawixda kusoo wada tukano masaajidka ugu weyn Minneapolis oo Bakaro Sidiiq aniga isaga iyo dhammaan asxaabteyda oo dhan maxaan ku irahdaa dhifiq marka ilama socdo hala dulqaatayaa dhifiq beyska iskamale dalmar baa iskale laakiin saaxiibkay waa mar walba islama socono danaan kala leenahay dantiisu ku maqayaana dadteeda ku maqanaayo waxaa halkan uga jeedaa Aliisa Sahal salaam walaaloo ku salaamayaa yeb Xamuu Cali saaxib suufiya sheegaysaaye number one suufi haddaad maqasho oo ninkan waan kula hadlaayo and I'm proud to be suufi suufinimada notiis suufinimada dadka qaar cayo yaqaanayaa qofka oo dhagool dhagoolka camalay suufi dhahan saas maihi laakiin suufi oo macnaha xagga diinta tusbax dheerayaasha aad baa u taageeraa aad baan uga mid ahay insha allahu tacaala labada dhowrka maalin la soo socdana fadlu ramadaan waxaa idin soo socdo ilaa iyo 3 digri oo aan la qaadayo abwaankayga aan jeclahay abwaan Carlos sheekh cabdulbaasid awliyo oo isaguna ah nin ku caanbaxay qasaa'idda nabiga sallallahu alayhi wasalaamu calayh iyo mid aniga keligii aan qaadi doono hadduu allaha awoodda la yiraahdo weynu halka hawadeenu iskala socon doonaa aad baan idin salaamayaa